madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa ciidamada booliska ugu baaqay inay ilaaliyaan xuquuqda aadanaha marka ay gudanayaan hawlaha loo igmaday ciidamadaasi. Madaxweynaha ayaa ciidamada liyu booliska iyo ciidamada booliska ee caadiga ahba kula dardaarmay inay dhowraan sharciga dalka isla markaana ay ka shaqeeyaan danaha shacabka. Waxaana uu yiri, marka aad fulisaan dardaaranka in ay xuquuqda insaankii la ilaaliyo oo wixii hore aad qabanayseen shaqooyin ay faraha badna aad ku tartaan in dadkii aad ka dhalateen aad u dhalateen iyagana maarata aad ka farxisaan, darajooyin iyo abaalgudyo fara badan way xeli doonaan insha allah. Hadal fara badan maana hadda kulley u iman maadaama aan dardaarankii kala qaadanay maalmahan inaan ku celceliyo haddana runtii looma baahna. Keliya waxaan rabay inaan mar labaad idin tilmaamo ahmiyadda ay leedahay la ilaaliyo sarreynta sharciga. Sarreynta sharcigu cid walba u dan tahay, madaxda keliya u dan ma aha, askarta u dan tahay. Sababtu waxa weeye qof walba qaanuunka iyo waxa uu leeyahay uu helaya. Marka kala sarreynta sharcigu ay jirto waxaa dowligana waxaa loo kala saaray si cilmiyaysan, si aan cidna cid mahad gudbin, sidaad jeceshahay maaha, waa sida maaragtay sharcigu yahay inaan raacdaa fiican. Taas markaan leeyahay waxaan ka wadaa hadday noqoto qaabka amar qaadashada loo kala qaadanayo, qaabka maaragtay loo wada shaqeynayo, loo xiriirayo, waxyaalo sharcigu qoraya jira, kuwa unan raacno uma baahni wax cusub, wixii qoran meel ku yaalo un baa biyo inaan raacno. Maalmahan qiimeynta socota iyo cashirada la siiyo waa rabaa in maaragtay isbeddel badan ay keeni doonaan. Waxaan rajeynayaa inay noqotaan kuwii dadkooda anfaca, kuwii dadkooda difaaca, kuwii dadkooda u adeega. Ayaa carabka ku adkeeyay muhiimadda ay leedahay kala amar qaadashada ciidamada dhexdooda, waxaana mar uu arrinkaasi ka hadlayay uu yiri, dhanka amar qaadashada iyo xiriirka dhaqaaqa fara baa iska jiri kara, laakiin idinku ciidan dowladeed baa tihiin, mushaarka dowladda waa idin siisa. Cadiifad markaa taagan oo siyaasadeed oo maaragtay inaad kuwala taal laba rabo, waxaa la rabaa inaad ogaataan muuqa inaad ciidan haykal kala sarreyn iyo darajooyin leh oo aad kala amar qaadataan. Taa baan nagu dadaarmayaa, aad iyo aad uu mahadsan tihiin, waa ku faraxsanahay mar kale inaan kulanno, intaan ka balaadan inaan sii kulanno isbaranana waan jecelhay. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay ciidamada inay iska ilaaliyaan tallaabo kasta oo xadgudub u horseedi karta shacabka, ayna ku dadaalaan anshaxa iyo dhaqan wanaaga marka ay howlahooda shaqo gudanayaan. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar madaxweynaha ayaa dhanka kale sheegay in tababarkii ay qaateen ciidamada booliska iyo kuwa liyu boolisku ay wax ka bedeli doonto noloshooda iyo qaabka ay u howlgalaan. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar ayaa hadalkaasi ka sheegay habeenkii xalay ahaa munaasibad uu hoggaaminayay, munaasibaddaas oo lagu dallacsiinayay qaar ka mid ah taliyayaasha cusub ee ugu sarreeya ciidamada liyu booliska. Tababarada loo soo gebagabeeyay ciidamada liyu booliska dowlad deegaanka Soomaalida ayay sidoo kale mas-uuliyiintu sheegeen in looga gol leeyahay in ay ciidamadu la jaanqaadaan isbeddelada ka socda guud ahaan dalka Itoobiya. Siciid Axmed Tamreyse, wararka telefishinka caalamiga ah ee Star.